بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي قوى دكتور عمر وحان كشخي بابليك هالث وحان هي بابليك هالث أوفيسر وحان كنت تخصص قيبة بابليك هالث جنرال عافماتك قد ما أنتو حارب أنا كهالله عذرك كدعو مسكح ذا أما ديمركا اللو يقان منتال إلنس منتال إلنس كوا كونديشن أما حالت وقفك دريميو إنو آد وفكيرو ولو البدن فكر يدبي عدي سوقفك إسبدشو waxaa la badanaa cause kare karo oo keeni karo en la qayb badan uu leeyahay laakin common type of illness ka waxaa kamida anxiety ga oo walaaca aad u far badan ah en depression ka niyad jabka iyo stress ka qofka inuu en pressure uu dareemo en cudurka Soomaanta aad common ugu ah bulshadeena ama en Somali community ga aad ugu far badan en cudurkan wuxuu ku dhaca dadka yar iyo dadka waaweyn dan yarada haddii soo koreeyso yaryar oo teenager ka iyo dadka waaweyn inta boo ku dhaca waxaana la sheegay Australia 4 qofba qof kamid inuu qabo 4.8 million oo Australian inay qabaan cudurkaas daraaso mar dhaw laga sameeyo gobolkan hadda aan deganahay qaybteeda northka ayaa waxay sheegaysaa dadka Afrika ka imaaday oo Ethiopia iyo Somalia iyo Kenya inay 110 oo ah in dadka ka Ethiopianka 107 iyo 104 Soomaalida inay qabaan marka waa cudur aad ugu badanayo bulshadeena in ka hortagna leh oo laga hortagi karo waxa haboon qofka marka uu dareemo calaamadaha in cudurkaas inuu dhaqtar u tago oo la xariiro in gargaarka caafimaad ee uu tago meesha ugu fudud waxa kamid ah dadka la xariiri karo Beyond Blue iyo in helpline ka 4 saac u furan marka inta ay goor tahay waa qof walba inuu iska gaaro oo helo daawo caafimaad oo mahadsantiin.